ana waxaan leeyahay qof iyo cod yaad diiday marka hore waxaa diiday nimanka la yidhaahda beesha caalamka iyo dadka midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa diiday waayo laba sano ka hor madaxweynaha soomaaliya wuxuu ku baaqayay doorasho qof iyo cod ah dastuurkana uu qaba uuna saxiixay baarlamaankana u ogolaaday walaalaha midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay lahaayeen ma suurogelayso nimanka beesha caalamkana warqada ay qorqorayeen twitterada email ay warqada ku qorayeen waxay lahaayeen ma suurogelayso soomaalidii ogol oo aan diidin ayaa waxaa lahaa iyaga ay leeyihin ma suurogelayso yaa tijaabiyey waxaan isleeyahay soomaaliya maamul goboleedyada hadda ka jira shanta ah meel aan doorasho qof iyo cod laga qaban karin ma jirto kasoo bilaaw maxay ahayd hirshabeelle ka bilaaw dhammaan degmooyinkeeda waa xor dadkan inay wada codeeyaan oo dhammaantood ay wada codeeyaan shardi ma ah puntland ama galmudug ku xigta waa laga codeyn karaa dhammaanteed muxuu ahay puntland waa laga codeyn karaa koonfur galbeed waa laga codeyn karaa jubbaland waa laga codeyn karaa banaadir iskaba dhaaf marka waxa diidan dhahaayo qof iyo cod looma baahna doorasho dadban iyo corruption iyo dhibaata iyo xildhibaan aan la aqoonin cidda ergada doorata hala keena waxa dhahaa waa beesha caalamka iyo dadka la shaqeeye muxuu ahay muxuu ahay har iyo habeen taagan mediaha taagan ee dhahaya muxuu ahay dowladda ha dhacdo war waxaa suuragal maana waxaan taageersannahay soomaaliya inay is doorato qof iyo cod muxuu ahay qofka uu ciil baxo qofkuu raba gacantiisa uu ku doorto waxaad ogtihiin konton iyo kowdii hadda xildhibaanada qaarkood dooratay waa la soo wacay odayaasha wax qoraa waa la soo wacaa waxaa leeyahay muxuu ahay xildhibaan hebel waa ina soo saartaa hadda laakiin dad codaynaaya dadkaas weliba ergada waa la dilaya laakiin hadda soomaaliya ha codaysa dalila qof qof dili karaa ma jiro qofkii la rabaa ayaa la diiwaangelinaa saasaa lagu codaynaa xisbiyada qaran aadaad u mahadsan tihiin anigu waxaan isleeyahay xoogaa waa gaabiseen inaad abaabulkiin aada u bataalan rabaa oo aada gaartiin muxuu ahay degmooyinka iyo gobollada sida loo maqlaayo nimanka mucaaradka oo kale in ladiin maqlo laakiin in aad xoogaha aad muxuu ahay aad hoteelada kalex ku koobnaatiin ma aha waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale qodobka ciidamada hadda oo wasiir ku-xigeen gaashaanniga uu ka hadlay waxaad ogtihiin dalkan maalintii carta laga soo bilaabay ilaa hadda hadba heeruu soo maraaya heer waxaa jirtay qofka xafiiska wasiirka ama xafiiska madaxweynaha qofkii taga bannaanka lagu toobanaya soo marnay qof maxaad u salaantaa dadka lagu diri jiray maanta waxay maraysaa qof walba meeshuu rabo inuu mara magaaladan ay u ekaato muxuu ahay caasimadaha ay lamid noqoto ayaan maraynaa waxaan maqlaynay marka in la leeyahay dowladda madaxweynaha derbiga loogu daadanaa iyo madaxweynaha ha ka baxa meeshii aan maqlayn war madaxweynaha cid oo kiri ugu jira ma jirta ma garatee madaxweynaha wuxuu joogaa villa soomaaliya nidaam uu ku joogaa wuxuu ku joogaa sharci uu ku joogaa golo baarlamaana dhisan aqal sare iyo aqal hoose waxaa dhisan hay-adihii dastuuriga kaloo dhamaa dhisan oo guddiyada madaxa bannaan ee maamuladii waxa a dhisan waxaad maqlayseen oo kale in lalahay ciidamada ha is dhiibaan miya war hebel oo adiga xilka lagu magacaabay ha ogolaanin war hebel oo kasoo bax meesha war ree hebel baan isku nahay hebel ee meesha imaaw waxaa la rabaa miya markii in ciidamada isbaaro inta la dhigta aan u noqonno wixii la yaqaano xilka lahaa soo maray soddonkii sana ciidamada waxaan leeyahay ciidamo qarnaatiin wallaahi dhibaatada ko waxay asiibay adinka waay waxaan leeyahay mishaaraad qaadatiin qof walba lix iyo labaatanka soo dhacdaa shaqaalaha iyo adinka waxaan leeyahay dowladnimina ilaashada waxaa kaloo aan maqlayni cidna yaa laga amar qaadan war haddaan yaa laga amar qaadana haddii ciidamada la yidhahaa qofaa ka amar qaadan shabaab maa ka amar qaadanaya anigu waxaan qabaa xisbiyadaa ku socdeena maxaa ahay shaqadooda aadaa u xoojiyeena dowladdani yay baqene dastuurka waxaa ku qoran xildhibaanadiyaa joogo systemkan system kale inuu bedelo laakiin meel cidlo ah oo qof usan joogin in la yidhaahdo qofkii ha ka tago waxay noqonayay fawdada ha loo noqdo waana ognahay waxaa usoo dhiibay dadka yacni shisheeya usoo dhiibay waxaan rabaa waxay dhiisu midooda afrika waxay samaynayaan dowladaha qaarkood waxay ka liitaan dowladdeena ay boqolkiiba boqol ka liitaan qaarkood waddankooda dagaallaa ka socdo qaarkood dimuqraadiya kama jirto waxaa ka jira maamul xumadatii ugu baaneed waxaan ugu baaqaa markaa
annaga dad calaash shaqaysteel manihin dalkeenii dadkeen waa ku filanahay sida anagu aan rabno aan ugu shaqeeyaan oo dastuurkeena iyo diinteena ay qabto aadaw ma santeen madaxweynaan waxaan leeyahay baqin qof dirbi kaga soo dhici kara ma jira cid aad guri kiraa ugu jirta ma jirta dalkaan adaa ka madaxweynaha hore u socdo salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka